caafimaadka shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gaar ahaan kuwa wacyigelinta. Maanta ololihiinan wuxuu daaran yahay, waxaad ogtihiin dalkiin dib uga soo bilaabmay mawjadii labaad ee xanuunka dengue fiifarka ama xumadu guud ahaan waddankeenna maalmahan dambe aada looga soo riboodgareynayey. kadib waxaan doonaa inaan sameyno ololasal ballaaran, ololaha salka ballaaran laba qodob isugu jiri doonaa oo xoogga saari doonaa waa wacyigelin, in bulshadii guud ahaan gobolka Sanaag la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo xumadan. Xumadan waxaa keena nooc ilma aragtida fayras ah, laakiin waxaa qaada kaneeco. Kaneecadaasna waxaad ogtihiin waxay ku dhalataa goobaha biyaha wasakhaysan ama biyaha bilaa daboolka. sidaa darteed waxaan u baahanahay bulshada inaan gaarsiino oo aanu bulshada ku adkaynaynaa inay dhowraan deegaanka, waayo deegaanka caafimaadka qabaa wuxuu yaraynayaa taranka kaneecada. sidaa darteed tiimamkanu waa tiimam wacyigelin ah, waxay isugu jiraan laba tiim. Tiim waa tiim baabuurtan saaran oo guud ahaan magaalada tegaya, tiina waa tiin watahaan microphone oo house to house ama guri to guri booqanaya oo albaabada garaacaya oo dadka u sheegaya xumadan iyo siyaabaha looga hortegi karayo. waa tiimam aan kalsoonahay aqoontooda oo carbisan oo muddo dheer wasaaradda la shaqeynayay. bulshada gobolka Sanaag guud ahaan dhammaantood waxaan u sheegayaa in xumadii ay guud ahaan dalka jirto, gaar ahaan Sanaag goobo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceelofeen iyo Garadag laga soo riboodgareynayo kaysaska u badan. laakiinse sugi mayno deynta inoo imanay, waxaan muhiim ah inaanu samayno kahortag, waayo kahortag wuxuu ka fiican yahay daweynta. sidaa darteed ololahan wacyigelinta waxa uu heliya olola kaloo ah nadaafadin iyo in goobaha caafimaadka sida hospitalka iyo xanaanooyinka maanta la nadiifiyo oo laga guro haramshlihii, wixii nadiifin oo loo qaban karo oo la buufin karona aanu ku darno oo la buufiyo. gobolka sidoo kale xaaladiisu way iska degan tahay caafimaad. xumadaasu guud ahaan waddankeenna ayay saameysay, waxaana keenaya fayraskaas oo fayraska laftirkiisa loo xuliya seerotebi kala duwan. marka waxaa laga yaabi karaa qofkay mar ku dhacdo inay mar labaad ku dhacdo oo mar saddexaad ku dhacdo oo mar afraad ku dhacdo, waayo waa seerotebiyada uu leeyahay fayraska keenaya dengue fiifarka. xilliyada ay jirto roobabka waxaad ogtihiin waxaa si qun yara u dhalan karaa kaneecada. marka kaneecada in lala dagaalamo goobaha gabaad ka dhiganayso sida goobaha biyaha wasakhda ay fadhiyaan ama foostooyinka aan daboolayn ama se meelaha qashinka in layska nadiifiyo oo guud ahaan aynu ku noolaano degaan nadaafada, wuxuu keenayaa in tarankii kaneecadu ay yaraato. xanuunkani waxaad ogtihiin xulay astaamo badan oo ah madax xanuun iyo xumad badan, qofoo murqyada xanuunayaan, qofoo lafa xanuun yeelanaya, matag. waxaa laga yaabi karaa hadhowto in qofku yeesho bilirin ama dhiigbaxyo ka imanaya sanka iyo meelo kale. insha allah waxaan rajaynayaa shaqadiina laydiin diray si fiican oo ay ka muuqato mas-uuliyad, oo ay ka muuqato in shaqadiinu idin ka muuqato inaad bulshada gaarsiisaan degmada Carigaabo. sidoo kale ololahan maanta wuxuu ka dhacayaa degmooyinka kale ee degmada Garadag iyo degmada Ceelofeen iyo degmada Baran. sidaasi la mid ah ayay guud ahaantood maanta u qaadayaan ololaha salka ballaaran ee ka kooban nadiifinta iyo ka kooban wacyigelinta bulshadeenna. wixii hadba soo kordha waa xaalad caafimaada, waxaa uga mas-uula wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadaa qaranka u qaabilsan arrimaha caafimaadka. insha allah waxaan rajaynayaa shaqada inaad si fiican uga soo bixi doontaan.